bismillaahi iraxmaani iraxiim kulan wacan saaxibayaal daawadayaal galab wanaagsan halka aad naga daawaneysaan waa galka wararka waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan dirada ku saari doono islamarkaasna aan ku falaqayn doono weerarkii qaraxyada ku bilowday ee dagaalyahano ka tirsan kooxda al-shabaab xalay ku galeen hoteelka birle biach oo ku yaala xeebta liido ee gudaha degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir faahfaahinna soo baxaya ayaa daawan doontaan booliiska soomaaliya ayaa war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay ayaan idinla wadaagi doonnaa tirada dhimashada iyo dhaawaca inta ay gaarsiisan tahay sidoo kale dhacdooyin uur ku-taalo leh shacabka soomaaliyeedna ku reebay murugo iyo sidoo kale tiraayo ayaa barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonaa laamaha amniga ee dowladda federaalk soomaaliya tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan oo loo soo jeedinayo sidoo kalena waxgaradka ay ku talinayaan ayaan barnaamijkienna ku faaqidi doonaa dhinaca kale waxaad daawan doontaan mas-uulkii fashiliyey sidoo kalena soo gabagabeeyey weerarkii al-shabaab ay ku galeen hotelka birna biijh oo la helay magiciisa saxda ah haddaba geesigaasi u soo baxay ummadda soomaaliyeed ayaan soo qaadan doonnaa dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonnaa dhoor jekbontiyo oo ku yaala agagaarka xeebta liido degmada cabdilcasiis ee gobolka banaadir ciidankii ku sugnaa ayaa xabsiga la wada dhigay ka gadaal markii lagu eedeeyay inay iyagu soo fasaxeen sidoo kalena ay ka dambeeyeen in qaraxaasi uu gudaha u galo hoteelka birda biij oo ku yaalla xeebtaliido gudaha degmada cabdicasiiz ee gobolka banaadir qodobadaas ayaan faaqidii doonnaa ee daawaday soo dhowo muuqaalka eelaagare faafi nagusoo biirsa skrabinoser jenalkafrgamaleelkaasi durbadiiba aada deg deg u heshaan xogeenna warbixinnadeenna iyo muuqaaladeenna saaxiib daawad ee laagtwaynomi maana ilmaamin markaana aan ku bilaabo booliiska soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen khasaaraha weerarkii xalay lagu qaaday xeebtaliido degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir kaas oo ay soo gabagabeeyeen ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya gaar ahaan kuwa haram cad saliska ciidamada booliiska soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray weerarkii ay xalay kooxda al-shabaab ku qaaday hoteelka berle bic oo okay ku yaalla gagaarka xeebta dalxiiska loo tago ee liido degmada cabdilcasiis ee gobolka banaadir war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in hoteelka la weeraray ay ku sugnaayeen shacab fara badan islamarkaana ujeedka al-shabaab uu ahaa inay baabiyaan dadkaasi rayidka ah hoteelka ay naftood haligayaashu weerareen ayaa ahaa goob ay dadka shacabka ah ku shaacabaan taas oo muujinaysa sida khawaarijtu ae shacabka soomaaliyeed ae muslimiinta ula dagaalamayaan ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed sidoo kale booliiska ayaa shaaciyay in weerarkan lagu dilay sagaal qof oo saddex ka mida ay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka ammaanka halka lixda kalena ay ahaayeen dad rayda waxaa sidoo kale weerarkan ku dhaawacmay toban qof oo kale oo shacaba sida lagu cadeeyoy qoraalka uu soo saaray booliiska soomaaliyeed weerarka khawaarijta waxaa ku shaeday lix muwaadin oo shacaba waxaana ku dhaawacmay toban kale intii ay badbaadintu socotay waxaa ku shahiiday saddex ka mid a ciidamada geesiyaasha ee amniga oo u dagaalamaya badbaadinta shacabka soomaaliyeed ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda soomaaliya taliska ayaa intaasi kusii daray in ciidamada howlgalka sameeyey ay soo badbaadiyeen ilaa siddeetan iyo afar qof oo shacab ah kuwaasi oo ku sugnaa dhismaha la weeraray ee hotelka birle beach allo mahaddiio ciidamada amniga ayaa ku guulaystay inay goobtaasi si nabadgelyo a uga saaraan siddeetan iyo afar qof oo shacab ah oo ay ku jiraan caruur yaryar dumar iyo sidoo kale dad waayeello ah xeebta liido ayaa ah meel habeenada jimcaha aad u mashquul badan oo ay tagaan dhallinyarada ku nool caasimadda waxaana la arkayay kumanaan qof oo markii uu weerar ku bilowday ka cararaya xeebta iyo hoteelada ku agyaallo halka la weeraray ee berlabiij weerarkan ayaa kusoo aadaya sidoo kale xili maalmihii u dambeeyey xaalada ammaanee muqdisho ay ahayd mid deggan waxaana howlgallo ka waday ciidamada booliiska iyo kuwa booliis militaaria ee lagu soo tababaray magaalada kambalea ee caasimada waddanka uganda haddaba dhacdooyinka laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa in markaasiba ay jiraan dadyow fara badan kuwaas oo maalmo ama daqiiqado ku sugnaa dalka islamarkaasna naftooda ku waayo weerarkan hooya soomaaliyeed oo kasoo badbaaday weerarkii lagu qaaday dhismaha hotelka berla bichow ku yaalla xeebta lido ayaa ka sheekaysay qaabkay wax ku dhaceen iyo sidaa ay ku badbaadeen ayada iyo sidoo kale caruurteeda hooyadan ayaa sheegtay in dhowaanahan ay dalka kusoo laabatay islamarkaana ay kusoo barbaartay dalalka carabta waxayna sheegtay inay ku sugneyd hoteelka oo ay ku dalxiisayeen ayada iyo sidoo kale carruurteeda xilliga uu dhacaya weerarka ay al-shabaab ku qaadeen hoteelka berlibij waxay tilmaamtay hooyadan in markay rasaastu bilaabatay ee gudaha ugu carareen hoteelka islamarkaana ay meel luuqa ku jireen muddo dheer kadibna ay mar dambe ka sii boodeen derbiga ayaga oo caawimaadka helayay ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk soomaaliya meel aan dalxiis aan u imaannay inaan annaga oo naxsan oo walwalayno aan ka tagno waa ka xumahay laakiin way dhacday calaa kulli xaal haddana waxaan ku faraxsanahay inaan annaga oo caafimaad qabno ka tagnay ayay tihi hooyadan oo la hadashay warbaahinta dalsan sidoo kale waxa ay tilmaamtay inay tahay markii ugu horreysay oo ayla kulanto weerar noocan oo kale ah isla markaana ay maqasho xabad iyo sidoo kale qarax waa markii ugu horreysay ee aan waddankiiga imaado carabta ayaa laigu soo dhalay kuna soo barbaaray markii igu horraysay aniga iyo carruurteeda oo waddanka imaanay oo qarax aan arkayno wallaahi weligey meel xabad laga tuurayo ma maqlin ayay raacisay sidoo kale waxay kusii dartay xalay naxdin aweyn ayay nagu ahayd aniga iyo sidoo kale ilmahayga waayo dhinac ayay ka ooynayeen anna waa la oynayay xalay aad ayay u xumaed ayay tidhi weerarkan waxaa ku dhintay ugu yaraan sagaal qof oo saddex ka mid ay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka dawladda federaalk soomaaliya gabarh magaceeda lagu sheegay nasra sidoo kalena la wareejinayay baraha bulshada ayaa ka mid ahayd dadkii ku geeriyooday sidoo kalena ku nafwaayey weerarkan bahalnimada ahaa ee al-shabaab xalay ay ku galeen hotelka beerle bijow ku yaalla xeebta liido ee magaalada caasimadii muqdisho gabadhan nasra lagu magacaabo ayaa daqiiqado kooban uun dalka ku sugnayd waxaana ay ka timaaday qurbaha waxaana halkaasi markii ay tagtay ee la kulantay qaraxan iyadoo markii dambe ku nafweyday waa nasiib daro weyn ayay leeyihiin kubarada ammaanka waxa ayna ku talinayaan in tani laga barto cashar sidoo kalena lala xisaabtamo shakhsiyaadkii fududeeyey weerarkan ma dhici karto in weerarka uu u gudbo hotelka birla biij oo ay ka sokeeyaan koontaroollo iyo sidoo kale jakboyntiyo fara badan ayay leeyihiin kubarada ammaanka dowladda ayaana loogu baaqayaa inay qaado tallaabada kaga aadan weerarkan sidoo kalena ay sharciga hor keento shakhsiyaadka ku lugta lahaa sidoo kalena fududeeyoy weerarkan ay al-shabaab ku galeen hoteelka birla bij ou ku yaalla xeebtaliido degmada cabdilcasiis ee gobolka banaadir haddaba saaxiibayaal daawadayaal xogahaasi waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee aan idinkaga heynay eeweerarkii qaraxyada ku bilowday ey al-habaab xalo ku galeen hoteelka birle bij wixay kuso kordho waad daawan doontaan هل كان واقلك وراك صاحب مقال كان لاجري وصيفة في النقص وبيرا دي اي يعني نقوح وصبتها وصبسكرايب سارو ما تنيت تاني ابراه مش كان نكيسة كان لنبت